ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo safar shaqo ku jooga dalka masar ayaa maanta booqday xarunta jaamacadda carabta ee magaalada kaahira, halkaas oo ku soo dhoweeyey xogayaha jaamacadda carabta axmed abulqeyd. xogayaha jaamacadda carabta oo ra-iisul wasaare rooble uga mahad celiyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab howleedka jaamacadda carabta isagoo ku soo wareejiyey qaybaha ay ka kooban tahay. doctor axmed abuqeyd ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isagoo ballan qaaday in jaamacadda carabtu ay taageero dhan walba ah la garab joogto dowladda iyo shacabka soomaaliyeed. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. weli waxaan ku guda jirnaa maalintii labaad safarkii aan rasmiga ahayn ku nimid dalka masar, magaalo madaxiisa kaahira. wafdigaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha mudane injineer maxamed xuseen rooble. maantay oo ah maalintii labaad waxaan booqanay xarunta jaamacadda carabta. waxaa halkan ugu soo dhoweeyey xogayaha guud ee jaamacadda carabta doctor axmed abuqeyd. waxaa la yeelanay kulan baraaran isaga iyo saraakiisha kale ee ka tirsan jaamacadda carabta. waxaan ka wada hadalnay, waxaan warbixin ka siinay xaaladda soomaaliyeed, xaaladda waddanka soomaaliya siyaasad ahaan, amni ahaan iyo waxbarashaba, annagoo sheegnay in la galay waqtigii doorashada. waxaan ka codsannay in dowladaha jaamacadda carabta ay naga saacidaan siday u hirgeli lahayd doorasho hufan oo waqtigeedii ku dhacda oo jadwalkeedii ku dhacda, inay naga kaalmeeyaan dhanka miisaaniyadda, taasuu ogolaaday inuu wadamada carabta uu recommendation nagu qori doono. waxaan kaloo soo booqannay xarunta azhar, annagoo booqannay sheekha azhar doctor axmed tayib. waxaan isweydaarsannay xaaladda waddanka ayaan oga warannay, annagoo warbixin dheer ka siinay, annagoo mahad celinay azhar waxbarashada ay siisa ardayda soomaaliyeed oo soo bilaabatay muddo dheer. munaasabaddaas ayuu waxayna siin jireen 50 scholarship ama 50 deeq waxbarasho, waxayna ugu kordhiyeen 50 kale. oo hadda kadib azhar waxay qaadan doontaa 100 arday oo soomaaliyeed. intaas waxay ahayd intii ra-iisul wasaaraha maanta meelihii uu maray. aniga khaasatan dhanka waxbarashada waxaan shir la yeeshay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare, annagoo ka wada hadalnay xiriirka waxbarasho ee ka dhexeeya labada dowlo iyo heshiisyo hore oo jiray sidii loo meelmarin lahaa. waxaana si wanaaga waagi hore waxayna siin jireen 210 arday scholarshipa, maanta waxay gaarsiiyeen ilaa 450 arday oo 100 ka mid ay yihiin waxbarashada sare, master iyo wixii ka sarreeyo. labadaas arrimood waan kala soo kulanay azhar iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare. waa guul u soo hoyta ummadda soomaaliyeed iyo ardayda soomaaliyeed. waxaa kaloo jiray waan ka wada hadalnay labada wasiir caqabado hor yaallay ardayda soomaaliyeed ee jooga dalka masar iyo kuwa soo socdaba. caqabadahaasoo idil waxaan ku heshiinay in si degdega loo xalliyo si deeqaha waxbarasho ayna siiyaan ardayda badankooda ay uga faa'iidaystaan. ra-iisul wasaare rooble ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo tilmaamay in soomaaliya oo xubin ka ah dalalka jaamacadda carabta ay taageero dheeri ah ka filayso walaalaheed ku bahoobay jaamacadda carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee dalku galay doorashada. yaasiin faytin, telefishinka caalamiga ee bulshada TV, magaalada Muqdisho. qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir
هل شن إبر محاك دبي استعمال سمتل سيادو هشيد انترنت حواريس وسرايو محمل موقتا هنا تكو قوليسان كارتو أبال مرنو أي كميديهين قري دول إيا هديا دكال أوقالي سيدا موبايلو ماي فاي جيل أري دهب لعاق إيا انترنت بلاشا هذا بس يادوغا من نغوتو طبانكا كون إيا قوليستي استعمال أديقيا دا شركة دا سومتان سيدا كوهادال انترنت إيا إيا دهب كاقاشوبا إيا دهب حيديق هل إبرهال أفرقيس نسيب وناكسن